wararka dheeriga ee xafiiska telefishinka Africa Cable TV ku soo dhacayna waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta wareegtay ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilka u qaaday gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ay ka kooban tahay iyadoo laba degmo uu gudoomiyaha gobolka Banaadir gudoomiyashooda xilka u dhaafay kaxda iyo biliba hilba waxaana uu gudoomiyaha gobolka Banaadir xilka ka qaaday gudoomiyasha kale ee gobolka Banaadir sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka qaadista markii uu sameeyay waxa uu magacaabay gudoomiyaal cusub oo ka shaqeyn doona degmooyinka gobolka Banaadir wareegtida ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi ayaa waxaa saxaafadda ugu warbixiyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane waxaan rabaa inaan akhriyo dikretooyinkii xilka qaadista gudoomiyeyaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo la bedelay lana magacaabay gudoomiyaal cusub degretadu waxay ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha soo jeedinta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho madaxweyne Taabid Cabdi Maxamed warqadda ugu horeysa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda waxaa loo magacaabay Marwo Zeyna Maxamuud Warsame xilkaasna waxaa laga qaaday mudane Yaasiin Nuur Ciise gudoomiyaha degmada waa Beri waxaa loo magacaabay Marwo Rawda Cabdullaahi Colaad xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay mudane Xuseen Axmed Culusow sidoo kale gudoomiyaha degmada Shangaani waxaa loo magacaabay Marwo Basma Cumar Axmed xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir gudoomiyaha degmada Shibis waxaa loo magacaabay Marwo Safiya Sheikh Cali Jimcaale xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay walaalkay mudane Axmed Muumin Maxamed sidoo kale gudoomiyaha degmada Boondheere waxaa loo magacaabay Marwo Saynab Yuusuf Weheliye xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay gudoomiye Qaasin Cabdullaahi Xasan Dheere gudoomiyaha degmada Dharkeenley waxaa loo magacaabay walaalkay mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen xilkaasna waxaa hore u hayay oo laga qaaday mudane Cabdifitaax Nuur Cali Yaanyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hodon waxaa loo magacaabay mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cantoobo xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay Axmed Salaad Ibraahim sidoo kale gudoomiyaha degmada Yaqshiid waxaa loo magacaabay mudane Axmed Xasan Maxamuud xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay mudane Cusmaan Maxamuud Cadaawe gudoomiyaha degmada Wadajir waxaa loo magacaabay walaalkay Cumar Cabdullaahi Xasan xilkaasna waxaa hayo laga qaaday mudane Axmed Cabdulle Afrax gudoomiyaha degmada Xamarweyne waxaa loo magacaabay Cumar Shariif Maye xilkaasna waxaa hore u hayo laga qaaday walaalkay Saciid Cabdulqaadir Saciid gudoomiyaha degmada Xamar Jajab waxaa loo magacaabay mudane Cabdiweli Cabdullaahi Maxamed xilkaasna waxaa hayo laga qaaday injineer Axmed Cusmaan Roore gudoomiyaha degmada Kaaraan waxaa loo magacaabay walaalkay Cabdifataax Nuur Cali Yaanyo oo hadda ah gudoomiyaha degmada Dharkeenley waxaana xilkaas laga qaaday Cumar Mayre Macow waxaa xusid mudan Cumar Mayre iyo Cabdifataax horey ayay degmada Kaaraan ugu kala wareegeen oo Cumar ayaa kala wareegay Cabdifataax gudoomiyaha degmada Howlwadaag waxaa loo magacaabay mudane Cabdikariin Cali Cabdi Cali Karwaaye waxaana xilkaas laga qaaday oo hayay walaalkay Ciise Maxamuud Guure gudoomiyaha degmada Cabdalcasiis
waxaa loo magacaabay walaalkay sharmaake maxamed ladane xilkaasna waxaa hayay oo laga qaaday cusmaan maxuddiin cali cariif gudoomiyaha degmada dayniile waxaa loo magacaabay cabdiweli nuur faarax ayaa loo magacaabay xilkaasna waxaa hayay oo laga qaaday mudane axmed nuur cabdisiyaad halkaas ayay ku dhan yihiin xilka qaadistii 15-ka gudoomiye ee caawa xilka laga qaaday lana magacaabay 15 gudoomiye degmo waxaa soo noqday oo weli xilkoodii haya gudoomiyaha degmada kaxda iyo gudoomiyaha degmada xiliwaa wa maasantiin xamda uukar xasan afrika cable tv johar